gabar leh uur ayaan leeyahay dil sidoo kale waxaan aragnay shakhsiyaad far badan oo durtaagan gabar meedkeeda balse su'aashaas weydiintu madana waxay tahay waa kuma dilaaga dilay gabadhaasi kat aan la soconayaa markaan ku baaqo sawirka TV show shaashada soo saar soja waa maxay sheekadan dhamaadka bilaabanaysa maxaa ka naqaanaa adiga dhamaadka ka bilaabay mar ma sheekada waa nidaamka sheeko qorista oo adeegsada qoraaga bal inoo wad sheekada aniga iyo daawadayaasha aan ogaano halka ay sheekada ka soo bilaabatay iyo sidoo kale dilaaga arxanka daran ee dilay gabadhaan uur kale sheekadan hal goob ayay ka bilaabatay balse shakhsiyaad kala duwan ayaa saameyn badan ku leh waxa la yaab kale waxay tahay sheekadu waxay ka dhacday hal goob balse waxaa saameyn ku leh sheekad kala duwan bal inaga dabagay sheekada halkay ka bilaabatay waxay ahayd subax sabti ah Ahmed!